السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to ACS TV show. Topic manta aad buu u gaaban yahay ee dad badan way sugeeyeen ma sha Allah kicada idinku kuma jiro laakiin waa arin xusay kicada. So waxa weeyaan sida aad gurigaaga ugu sameysan lahayd collagen. So rag iyo dumar, if you're interested, continue watching this video. Welcome back. Okay, so topic manta waxa weeyaan collagen kasta uu sameysan lahayd guriga. Aad ba u hawl yar tahay, aad ba u fudud tahay, maasha Allah, lacag badan ka qaadan mayso, sida kuwan diyaarka ah ee dibadaha laga keenayo, already samaysan ee budada ah ama kniinka ah. So, ta u horeysa ee loo baahan yahay insha Allah inaad fahamtaan waxa weeyaan collagenka, halka laga soo saaro, badanaaba waxa laga soo saaraa lafaha, xoolaha, okay? Which ran dhir uu ku jiraan collagenka waxyaabo xoojiya, laakiin collagenku badanaa wuxuu ku jiraa lafaha xoolaha, lo'da, ariga, digaaga, okay. So, maxay ahayd tan qofkii insha Allah rabay inuu sameysto, wuxuu sameynayaa, waxaad soo iibsanaysaa, waa inay jaban tahay, anigu waan tijaabiyaa halkan, halkiisa, waxaad soo iibsanaysaa lafaha lo'da, yacni ilaa 20,000 oo shilin aad bay kaaga badan tahay. Laba jeer wiigii haddaad heli karayso, maasha Allah, aad bay kuu kabaysaa intaasi oo ay ku siinaysaa nafaqadii iyo faa'iidadii collagenka jirkaaga ka maqnayd. So, mar haddii lafaha laga saaro, sidaad uga saari lahayd waa sidee? Marka maraqa, bone broth, waxaa la yiraahdaa bone broth, maraqa lafaha laga saaro ayuu collagenka ku jiraa ka buuxaa. Weliba si loogu sii kala dheereysiiyo dabka intuu saaran yahay. Waxaa tegaysaa meesha hilibka lagu iibiyo, anuu meesha ma tago. Berigan wadanka imi ee cusbaa ayaa maxay ahayd tan shaqadii iga dhammaatay last year ee hay'adda ayaan maxay ahayd tan. I was excited, xamaasad bay yarahayso wadankan oo cusbaa. Ayaa maalin alaab loo soo iibinayso waan raacay. Okay, oday kuugaan oo joogay wadhinta ilaahay naxariistay. Maxay ahayd waan raacay because waxaas la soo eeg meesha. And then waxaan arkay wallahi yacni aniga way igu cusbayd meel mindiyo waaweyn uu saa loo sito, waxaan ku uri naftaadaad u baqanaysid. Waxaan xasuusanahay maalinta hilib badan baan iibsanay, 10 kilo dhowr iyo 10 kilo waxaan kaas ahayd. Kariyoonkii inan baan ka iibsanay marka inan hilibka iibisa. Maybe because Hargeysa degan tahay, maybe inay la kulanto videogan ay daawato, hadday daawato ay xasuusato. Ku salaamay magacaagii waan ilaabiya. Kariyoon baana loo saaray alaabtii, inan askariyana waan soo haysto hay-adda boorigaara. Marka alaabtiina la daba wado, nin baa jiidayo kariyoon buu ku jiidayo, anaku waan ka horeyna. And then xoogaa kadib baan waan soo jeestay, waan eegay mise kariyoonkii waa faaruq. Hilibkii dhammaaya intii la eka waa laga dulqaatay. Go figure. Ninkan kariyoonka sidee lagu arkayaa kariyoonka hortiisu marayaaye, sidee looga qaata? Wixii waan sii jeesto, in yar baan sii jeesto, intan sii jeeday baa laga hoos qaaday. Anyways, inantii aanu ka iibsanay hilibka, ilaahay khayr siiya, intay la soo baxday mindideedii weyneyd ayaa waxaan ku dhibaaday doon tagtay. Sii joogay tira halkii baanu taaganahay, meesheedii miiskeedii hortiisa. Inantii cabaar bay naga maqnayd, yacni daqiiqado. Waxay soo noqotay tii wixii oo hiliba keentay, laakiin bacdii ay jeexjeexanto soo yara silicday. Hilibkii laakiin way keentay. Yacni subxaanallah, waalida iyo rafnimada iyo xayraanimada waxaan ku dhawaa isla garanaya. Haddii wax la waayo, hiliblaydu way garanaya meesha ka doona. Sheekadan way ka baxsan tahay topika, laakiin waa sheeko aan xasuustay oo jecladay insha Allah inaan idinla wadaago. Marka maalintii bay igu dambeysay. Tooba, ma tago iminka. Absolutely not. Ma tago. Wax kastoo dhacayo ma tago. Waan ka baqanaa sharax. Marka adigu iminka dee xaafadahaba loo soo dhadhaweeyey sariibada yaryar oo local ah oo wax laga iibsado oo iska happy ah. So kuwaas marmar waan taga. But meeshii ma tago, meeshii suuqa hoose ahaydi weyneed. So back to the topic in wa'aliyah. Okay, so guys, meesha sa tegeysan xayraanka ah.
اوكي اما في كون كليد حافظه دحدودا لفك لي سو يفسدو بلا هيلبا واي بيكوز هيلب كما بحق كولاجين متى كلي هيلب كي حتى تكب ودار لفيه ان يفسدو ادي كو يري خرج لي بقو سو يرانيا وي كاغا جبنت هاي اوكي هاكا سو يفسن هاي لوك يو تشين يو اتوندان سنه كاغا جبن لفك لي اورن سي سي ماركا لفها اريغا يو دي انت هيلب كو كغوغو لفا اريو كلي مهليسي لكن لو ادو كلي ها بيكوز waxay ka googoynayaan hilibkii duqad bay ka dhigayaan soo la fiiyo kaliya halkan ku soo haraya wana la fawaaweyn oo collagen badan ba ka baxaysa soo taa lo'da doonta ee ay duqada hilibkeedii uga googosteen halkan iska taala maya tira gibson I don't know mala way turan I don't know soo taas ibsadeen dadka ibsan karaysan hadaba sirtu waxay ku jirtaa collagenka si lafaha looga saaro lafihii horta waxa weey in lagu soo jijibiyo haddii hayaan makiinadii sida lafaha lagu googoynayay ii yar yarayde maraktan kalluunka marka barafka yahay makiinada lagu googoyo taaso kale haday haystaan I'm sure inay haystaan lafaha ii googoyade because waxa dhexdiisa ku jira lafaha dhexdooda ayuu collagen ku kasoo baxaya ii googoyade ii yar yaray hadaan haynin ii jijibiyade okay lafaha ii waxa ay jijibana ma googoosan soo qaado waxaad saaraysaa digsi waxaad ka buuxinaysaa biyo waxa la rabo dab gaaban inaad naxaska ku dhajisidaad ku xidid dab gaaban uu ku saarnaado ugu yaraan 4-5 saacadood ugu yaraan baan idhi 4-5 saacadood oo ayr khasi kaga baxaysa collagen-ku kaga baxaya lafaha waxaad ku darsan kartaa wad xoojin kartaa soo u sii noqdo wax tayo leh oo dhadhan leh waxaad xawashidaad ku darsanaysaa huruudda ugu dadaal sinjibiisha because huruudda ee sinjibiishu caafimaad badan jirka u gelinaya toonta ka buuxi xawashida oo dhan deen ma diiday basbaaska ku darso khudrad wixii ku darsan kartid ku darso aan barada ahayn baradada ka daa wixii cagaara oo waliba xagga dambe kaga darisa yani saacadda ugu dambeysa ayaa waxyaabaha ku darsanaysa kale hadaa doonti laakiin inta hore la fuuqa ku karkaraan and then عادةً كولاجين كلفتي جيسي هدي لربو وحويان و وحكوسو هاد ديكسي غمر كبير هادن كذا ما دان ماركتي المودي جل جل كوح الله يراه ذا ما قرنا يد جل روح روح هاك لاد مودة وح أضج أيكوسو هرا واقع كولاجين كي لكن خصب ما هنا تهرك جرسيسي أفرشان سعدها تكو سعدها وكون نقطة مرق علوس مرق علوس أو دور كوب had ka cabbi kareysid kugu filan because already wuu ku jiraa ka wuu ku milmay marka wad cabbi kareysa hadii ka ad gurinaysid wuxuu noqonayaa waxa adag ee adoo dadka qaar waxa laga yabaa inay ka wasuusaan oo de baruuri dhalashay oo qalashay fariisatay iyo waxba uu eegay ma qurux badnaa laakiin marka maraqii kugu dhex jiraad ku cabbaysaan had ka garanayn baa la rabaa okay wixii maraqa duxeela socda collagen-kii qayb ka weeyaan ma aha in laga daadiyo malqaar lagaga dhowro leeyo waa subag may waxa way waxyaabahaas waxyaabaha collagen-ku ku jirto ee jirku u baahan yahay maca duxdeedaas liiddeedaas waxa ay wadato dhan walba cabbiya waxba laga gurimaayo allahumma wad shandayn kartaa haddaad rabtid inaad lafo burburay waxa iska ilaaliso wad shandayn kartaa hadhowna lindana ka buuxi because one day sheegay collagen-ku ma shaqeynayo jirkan waxba uma tareedan vitamin C lugu tan vitamin C gina lindanaati ku jirta lindanaana ka buuxi dusha kaga tuuji okay wiiki hadaad ka maalinta xitaa duq ku heli hal koob oo kaasa wuxuu soo kabay collagen jirkiisu u baahnaa halka soo kale halka koob ma hal maalin kasta ma heli karatid maalinta aad karsato waxaan ku uri raaxad iskaga qaad yaan lagu ugu imanin afartaada koob shantaada koob maalinta waxaan ku uri ka dhareg soo wiiga dhan waxaad u baahneyd maalinta aad soo iibsato waxaan ku dhisan ka keeno maalinta waxaad ka dhigtay maalinta maraqa okay marka guys because anigu telefoon ma soo iibin maanta oo dhan dab kuma jiri karayo 5 saacadood oo idin karayo waxaas oo dhan waa sidaan idin ku sheegay uma baahna tus inaan idin tuso yani aad visually aragtay ahaan ku aragtaan uma baahna wala faha sida u karsanaysid macaaneynaysid dhindhana taadu ka buuxinaysid dabka ku raajinaysid oo ka gaabinaysid oo maanta oo dhan ku saarnaanaya laba koob saddex koob afar koob wixii kaaga soo baxa waxay ku xirantahay marka hore biyihii aad ku riday lafaha intay la ekaayeen waayo in badan waxaad ku tiligareysaa inay kaab yani baxdo maalinta qiiq noqoto intay gudho
marka intaan ku xisaabno si in fiican kuugu soo dhaw dhow koob ku noqonaysa insha Allah. Waa ka digaagad ka saari kartaan, arigaad ka saari kartaan, laakiin anigu lo'daan intuu ku leeyahay because lo'da lafu badan ayaad helaysaan oo wax badan idinka baxo. Digaagii way lafu yaryar yihiin, arigii lafu keliya heli maysid. Halka luga jeeniga ama lugtaad soo iibsato in kugu filan maaha, waa in yaro, waa wax yar dee laftaasi waa wax yar, wax la waxoogaa lafu ahoo digsi weynaad ku ridid oo insha Allah wax badan kaaga baxaano faa'iido leh. Waka share videoga guys, share aad baad ugu mahadsantihiin wallahi, sheerka masha Allah waad igu dadaashaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Maalin dhow waxaan ka hel video oo anigu waxaan share garaystay Facebook ilaa 22 share, yacni gruubyadan ku jiro waan geegeeya. Mid baan arkay 130 share oo Facebook ah video ka mida video iyadii aan maalintii dhoweyd soo dhigay masha Allah. So anigu hataan 22 ka soo dhigay, 100 dheeraadna idinka ay soo dhigay. So thank you, aad baad ugu mahadsantihiin. So waka guys, ka faa'iidee si fiican insha Allah. Dadka cusub subscribe, markas waa la idin xasuusinayaa subscribe, kambaleelka dadka cusub, like ha ilaabina dadkiina hore, share-ka iyo comment-ka insha Allah. Wax kale markaad garan weydaan comment-ka isoo salaama. Okay, hala baxalina salaatana. Thank you, maasalaama.